كسو اللي وذا أمر تيجر إدوكيشن سنتر هذا ومانتو واحد هالكن كبرنينا استعمالك فوتوشوب صور كاد هبيني زيدا مالي تجريني زيد واحد كبلا بكرتا فايل نيو لكن سهدي هادو بانتا صور ديسكتوب كبو زارا أما ماي دوكومنت سكويا لناد واحد كبتشو أبنا ياو كوفرا iyada oo bintay la mid tahay adigoo barxadda yimaada barxadan double click la marna dagdag siya mouse iyada daaqadan ay ku soo baxayso daaqadan waxaad ka xulinaysaa sawirka aragtida inaad wax ka bedeshid hada la mar dagdag siinaya ama xulanaya open la maran dagdag siino sawirkan halkan ayuu ino imaanaya hadaba si aan sawirkan wax uga bedelno waxaad isticmaalaysaa sawirka waxaan u baahanahay in ka background ka inaan jaro oo sawirka kaliya halkan aan ku soo reebo wali baan ka saaro calaamadahan cuscuska oo aan ka dhigo shimbir kaliya halkan taagan hadaba si aan u sameeyno waxaan u baahanahay inaan isticmaalno calaamadan lasso tool lasso tool waxaa lagu jiraa sawirka iyadoo u baahan tahay inaad gacantaada aad ugu adkaan kartid waxaa si ka sii fudud qofkan gacantiisa aad ka adkaan karin inuu isticmaalo polygonal lasso tool oo xiga hadaba aan isticmaalno polygonal lasso tool now marka aan dagsiino waxaan ku bilaabaynaa sawirka halkaa rabtid kaga soo bilow adoo dagsiinaya aan ku jarno wareega shimbirta madaxeeda ilaa iyo halka ay kaga dhammaato jarista hadda waxay kaaga baahantahay si taxadar leh inaad jarto si clearna ay ugu soo baxdo markaas intaas markaan jarnay waxaan u baahanahay inaan ku wareejino adoo dhagsiinaya falaarta kuna soo dejinaya meeshii markii hore aad ka bilowday oo dhag ku siinaya halahan hadda heeraaraha ah waxaan taabanaynaa delete ama waxaan isticmaalaynaa edit clear oo la mida delete markii halkan marayso shimbirta qaybtan hore waa laga cadeeyey waxaan u baahanaa hadana qaybtan kale inaan ka jarno anagoo isticmaalina isla lasso tool waxaan jaraynaa madaxa dhinacii kale anagoo ilaalinayna in shimbirta aynan waxba inaga gaarin photoshop waa shayga ugu fudud ee wax lagu qurxiyo hadaba delete ama edit clear waa isku mid waxaa halkan aan ku haysanaa shimbirtii oo yaro nadiifa balse waxay aad ugu baahan tahay in aad loo nadiifiyo si aad aad ugu nadiifid waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid contra blas si aad zoom ugu samaysid adigoo markaas weynaysanaya sawirka si tartiibana uga jaraaya hareeraha waxyaabaha sidaas oo kale waxaad mar walba hubinaysaa in clear kuugula muuqato markaad ka fogaatid sawirka adigoo jarmadaadana ee sida jimijaraha oo kale aad aad u farsamaynaysid adoo isticmaalaysid khibradda maskaxdaada adigoo weliba cabaar kadib injineereynaya uu ka fogaanaya sawirka muuqaalkiisa sida kugula muuqan karo haddaba markii aad intaas dhamaysid yayna waqti dheer inaga qaadanino adiga inaad si siintid hadhow isku day waxaan hadda hubinaynaa inaan titirno cooskan halkan inaga yaalla marka si cooskan ku baabeenno waxaan u baahanaa inaan helno shaashad nagu filan adigoo zoom soo samaynaya weliba isticmaalayana batch tool batch tool halkan ayaa right kili ku dhahaysa batch tool baad ka xulanaysaa kadibna waxaad imaanaysaa shimbirta qaybta ku dhegan meesha cooska meel u dhow ayad xariiqaysaa adigoo aad ugu taxadiraya mouska inaad xakunto ma aan mouskunu kaa fafagto waxaad u baahan tahay inaad halkaas ka xulatid destination markaad destination xulatid kusoo laaba bartii hore oo daraag ku samee jiid jirka shimbirta kuna jiid booska kale
adigu hadana soo xulanay meel kale ku jid hadana cooskii kale ugu mar walba aad jiidaysid inaad taxadir gacantaada ugu habaysid waxa halkaas ka baxay cooskii yaraa meesha yaalay iyadoo weli u baahan in zaid loo kildirgareeyo si aan loo dareemin in halkaas coos ka baxay iyo kale waxaynu hadhay qaybtan kale oo iyadan u baahan in laga bixiyo cooska waxaynu hartay qaybtan kore ee madaxa ka mid ah oo iyadana sidaasoo kale loo clear gareynayo haddaba uma baahna khibrad saas u dheer waxaad isticmaalaysaa patch tool oo aad ku clear gareynaysaa sawirka waana sida ugu fudud ee lagu baabiiyo waxyaabaha ka dhex muuqda sawirada waxaan halkan ku fahamnay isticmaalka photoshop qaybteenii ugu horreysay iyadoo inoo xigi doonta casharo fara badan aan ku fahmayno inta waxaynoo xigtaa adoo kalar saari kara kalarkii aad ka heshid mathalan buluugka calanka soomaaliya ama aan ku tuurano adoo halkan ku taabanaya halmar shimbirtiina waxaa inoo dhex joogtaa kalar u eg kalarka soomaaliya waxaan halkan kusoo qaadanay cashirkeena photoshop maanta waxaan rajaynaya in dad fara badan ay aad uga faa'idaysan doonaan insha allah ku soo cesho haddaba cashirka adoo booqanaya websaitekeena www.lmrtjr.com